يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. ولا ليال وحين كسر هذا الخطبة هراء حق أولي هاي قرآن كريم كأ إلى هاي النقصود دجيي iy aadaabta aynu kula dhaqmayna quraanka yasaynu ugu amal falayna wal yawm maantana waxaynu ka hadlayna nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam oo ilaahay quraanka u soo dhiibay iyo inuu ummada u aha raxmad iyo dadaalku ummada u sameeyay iyo xaqa uu inagu leeyahay waxaynu ogsoonahay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam نولشيسا وحاوكو قاتي كفاحية دذال ضدك إيا الدين تسيدو بدبادن لها وحاونا لها النبي عليه الصلاة والسلام حديثك الصحيحة ها أنيقا إيا إدنكو وحاينو إستقرد لغنها حقا تصالها ننطب شضي أو وقتها بين ماء أو يكو صورورين بلنبالسها إيا حشراتو dabka way ku daadanayaan isaguna uu ka difaacayaa waa ka celinaya si aanay u guban anigu dad iyo guntigaan idin soo haya idinkuna naarta ku sii fakanaysa ayuu nabigu lahaa sallallahu calayhi wasallam annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim ilaahayna wuxuu nabi maxamed isagaa ka xiga dadka mu'miniinta naftooda naftaada isagaa kaa xigo kaaga dhow casrigan aynu joogno waxyaabaha dadka la barayo waxa ka mid ah iclaamkii iyo waxa wax lagu baahiyo laga baro in ilaahay la nacsiiyo ummadda oo ilxaadka la faafiyo qur-aanka la nacsiiyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabigaba dadka la nacsiiyo rasuulku siduu naxariis ugu ahaa ummadda khudbadda ayaynu ku soo aragnay kuwii isaga dilaya dhiigga ka sii daayay inuu yidhi maya waxa weeyaan la halaagin ilaahow ha baabino halaagin waxaan rajaynayaa inuu ilaahay tagoogooda ka saaro dad ilaahay keligii caabuda waanay dhacday oo waa la aqbalay hamiga nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulku salallahu calayhi wasalam ciduu naxariisanaya ma ahayn oo keliya basharka gaaliya islaamba wuxuu naxariisanayaa xataa alxayawaanaat maalin maalmaha ka mid ah saxaabada waxay leeyihin annagoo safar ku jirnaa ayaanu meel degnay nabigu wuu naga yaro dhaqaaqay oo xaajadiisu soo gudanayay shimbir baanu aragnay dhal halkan u yaallaanoo dhalii baanu ka qaadnay annagoo ku ciyaarayna markuu nabigu soo noqday salallahu calayhi wasalam xayawaanaadka u waafiqaana shimbirtii oo ku wareegaysa markuu arkay tan yaa argagax geliyey buu dhalaheedii ka qaaday annaga baanu yeyn u celiyay buu markaa nabigu dhalaheed mar kale waxaanu soo galay buu leeyay saxaabigu asxaabi asxaabta ka mid a baa wuxuu leeyay annagoo nabiga la soconaanu soo galay beerihii madiine mid ka mid ah oo reer ansaareed ay lahaayeen nin dhallinyaro reer ansaareed ayaa lahaa beerta dhexdeedii ayaanu ku aragnay awr ku xidhan awrkii markii uu nebi maxamed arkay sala allahu calayhi wasalam ayuu ilmeeyey nebiguna wuu afgartay calayhi salaatu wasalaam marka awrkiibu u yimidoo qadaadka ama tawaadu ka masaxay markaasuu awrkii aamusay nebigu wuxuu yidhi awrkan yaa lahaa ninkii dhallinyaradahaa baa yidhi anigaa leh awrkani wuxuu uu ii soo cawday buu waxaanu ii sheegay annaka tujiicuhu wa tudibu inaad gaajaysiiso dhibaatana ku samayso oo rar badan iyo shaqo badanna waad ku samaysa awrkan gaajana waad ugu dartay marka ilaahay kaga cabso ilaahay ku milkisiiyey macnaha isagoo kaa awood badan mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu meel ay degeen ayaa wuxuu arkay bahashan quraanjada magaaladeediioo la gubay yaa gubay waxay yidhaahdeen annaga
marka wuxuu yiri ma waxa gubaysan ummad ilaahay u tasbiixsanay su'aalkan joogta laa yu'adhibu binnaari illaa rabbun naar dabka ilaahay iskaluba wax ku cadaabay ha ku cadaabin marka nabi wuxuu naxariisanayay calayhi salaatu wasalaam ummadda halkan ku nool ee u tasbiixsanaysa sidaasuu qofka ilaahay rumeeyay u fahamsan yahay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaynu inagu baranno ubadkeennana ku rabbayno iskuullada dhiganaya ee madaariska dhiganaya iyo ehelkaba jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu barnana xaqa u leey ilaa 13 arrimood baynu ka soo qaadan lahayn xuquuqda uu inagu leeyay nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam innaga oo ilaahay ugu dhowaanayna allana ku caabudayna xuquuqdaasi waa qayb ka mid a xuquuqdiisa kuwa u waaweyn weeye xuquuqulmustafa waxaa ugu horeeya inaynu rumayno risaaladiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ogaanana inuu ilaahay soo diray rasuulkan iimaankiisu waajib yahay in la rumeeyo nebiyadoo dhanna kii khatima uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam faaminuu billaahi wa rasuuli ilaahay baa wuxuu yihi ilaahay rumeeya hana ka reebina rasuulkiisee rasuulkiisana sidaa ilaahay u rumaysantiin u rumeeya maa kaana muxammadun aba axadin min rijaalikum walaakin rasuula allah wa khaatama annabiyiin waxaa xuquuqdiisa ka mida daacatuhu waatibaacuhu wa taxkiimu shariicati sidaa ilaahay qur-aanka aada uga waramay suuratu nuur iyo suuradaha kaleba inaynu nebiga ka tala qaadanaynu aqbalo sharcigiisana sharciga ina dhaqayaynu raacayno aynu ka dhigano markuu noolaa isaga xukunka laysula tago markuu dhintayna qur-aanka iyo xadiidka allah wuxuu ihi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu muxuu nebigu ina faraynu fulinaa muxuuse inoo diidaynu iska daynaa labada arrimood waa muhiim inaynu ku dadaalo haddaynu fiqiga baranayna iyo haddii aynu sunnada baranayna wax walba waayo daliilkii labaad ayaa uu nebigu inoo keenay oo sunnadiisa ah xuquuqdiisa waxaa saddexaad oo ka mid a maxabatuhu acdama min maxabati nafsi walwaladi walwaalid inaynu rasuulka jeclaano sala allahu calayhi wasalam si ka badan ubadkeenna iyo ooryaheenna iyo waalidkeenna iyo ummaddeenna isaguna taasuu inoo sheegayoo wuxuu yihi laa yuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin calaa macna xadiid midkiin iimaankiisu dhammaystirmi maayo ama iimaan yeelan maayo jeer oo iga jeclaado oo anigu aan ka horeeyo xagga jacaylka ehelkiisoo dhan iyo ummaddoo dhan waxaa xuquuqdiisa ka mida nebiga caadamul quluwi fiih inaynaan ku xadgudbin oo sidaynu u leenahay jeclaada oo weyneeya inaynaan dhaafinin basharnimada iyo rasuulnimada taasina macnaheedu ma aha inaynu wax u tarnee innaguna waxbaynu is yeellay isagana waynu ku xadgudubnay nebiga calayhi salaatu wasalaam taasuu inaga waaninayaa markii uu ihi laa tadruunii kamaadrati nasaara fii ciisa bni maryam aniga ha igu xadgudbina sidii ciise ay ugu xadgudbeen nimankii kristanka ahaa xuquuqdiisa waxaa ka mid ah alintisaaru lahu nebiga in loo hiiliyo calayhi salaatu wasalaam haddii uu nool yahoo lagu xadgudbo iyo haddii uu dhintay labadaba ilaahay baa wuxau yidhi ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allah haddii aydaan u hiilinna ilaahay baa u hiiliyey faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun dadka nabiga iska dhabtaagay ee u hiilinaya kuwaasaa horu maray oo liibaanay baa ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala xuquuqda nebi maxamed waxaa ka mida nashru dacwati qofka xaqiisa siinaya waa qofka dhaxalkiisii faafinaya ee ku dhaqan keliya aan ku daynina siduu nebigu ugu taagnaa diinta inuu dadka gaadhsiiyo oo uu faafiyo isaguna sii faafinaya ilaahay baa wuxuu ihi qul haadihi sabiilii adcuu ila allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii dadka casharkaa u dhig nebi maxamedoo waxaad bartaa in diintan sidaad adigu dadka u gaadhsiinayso iyaguna ay u gaadhsiiyaan ummaddana wuu amray markii uu sagootinayo xajatulwadaaca wuxuu yihi balliquu cannii walow aaya aayadna ha ahaatee diinta dadka iga gaadhsiiya dhaxalkaasuu nebigu ummadda u keenay markaa qofka jecel nebiga ee ku dayanaya ee xaqiisa siinayaa xilka ummaddana qayb buu qaadaya iyo diinta kaalintu ku leeyahuu qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a xuquuqdiisa tawqiiruhu wa tacdiimu qadri in la weyneeyo oo la sharfo
وحكم إذا محبة آله وأزواجه وأصحابه واحترامهم إن لا تعلى هذا النبي آل كيس إيا أوريهيس إيا أصحابتيس وينين تيسي كمتها إذا كان وينين يي يحقوض النبي الله عليه الصلاة والسلام نبي وحو ليه لا تصب أصحابي أصحابتي إذا عاينا وحيقوا بحيين وقت إلا باهنا إساقوا ير مقار إيوه وحفرها بضنا بحسين وقت قدام بي نقلي أما نسكيل راشنا وأصحابي بحيي بورتا وحلا يقول دهب هذا بحسان مقار إيوه النبي عليه الصلاة والسلام آل بيت كيس مركا وكور رميين النبي وحولها إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي لن يفترق حتى يرد الحوض وحان إذا كنت تقول لباء الرماد وعو العرس وقرآنك يا آل بيت كيغا المنكة لتقيان إلى الدركة ليسوكي مادة لقع بي مالين تقيامها بك آل بيتك جواكو النبي الرمي عليه الصلاة والسلام حكتديسي قال لماذا الدنيا ذا كنت تقول ماها هو سواء أمتك لا أمت الكفر وهي آل بيتك مركا لوينين إن الشيطة الشيعات وآي وحد كتبين ayuu gudigeen waxaan ahayno darajadooda ay u dhaafiyeen nabigana qaar kood uga horeysiyeen sida ma hawtaas waxad gudub laga yaabo mararka qaar kood qofka inay diinta ka saarto nabiga kaleey salaatu wasalaam xuquudi sawxa kamida in lagu saliyo sidoo ilaahay ba quraanka kariimka ay nagu faray inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina aamanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima waliba maalinkan jumcada aynu joogno inuu qofku salliga badiya wax weyn weey habeenka jumcaha iyo maalinka jumcaha salligana faa'iidooyinkiisa waxa kamida qofku wuxuu ku helayaa shafaacada nabiga adduyadana ilaahay humuumtu kaga dul qaadaya warwarka iyo walaaca dadka hadda ku badan waxyaabuhu ilaahay faraj adoonka uu kaga siiyay weey nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku xusay qofka bakhiilka ah in weeyahay nabiga ka magciisa maqla ee aan ku saliin rasuulka sallallahu alayhi wa sallam wax kala umu qabteen nabiga hadii uu ku sali waayo waxa kamida xuquuqda nabiga oo ah arinta tobnaan muwalaatu awliyaahi wa bughdu a'daayi cidda nabiga jecel ma xidhiidhisa xaqiisa siisay la xidhiidhiyo la soo dhaweeyo cidda cadawga ku ah ee colka ku ah ee la dagaalamaysa caayisana إن لفقيه أو لغترك سورة المجادلة آيات داودان بيسسدو لهاي كسفاي لا تجد قوم يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله إلى آخر الآية نبي عليه الصلاة والسلام حقوق دي سوحة كمدا وحي أين قرن وإن أما إن قوات كاذا إن أين السنة دي سوعلين سيدا إن قرآن كريم كاوعلين إنو إن أوران إن قرآن كأن مسألة ذاك أغنى سي أين قوك لبحنو ahadiithti suno waa xujja sida quraanka oo kale loo dalishanaya waa in loo ciriyo oo sharci laga dhigto alkitaabu wa sunna sidoo isagu baa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa wuxuu rifa in tanaazactum fi shayin farudduuhu ila allahi warasuul wixii aa ku barantaan dadka bulshada haddaatiin madax iyo raciyad noocyadiina kala duwan ilaahay rasuulka u celiya waa qur'aanka iyo sunnada نبي عليه الصلاة والسلام حقوق دي سوحة كم إذا تعلم سيرته والاقتداء به علمي قصير هذا الله إلا برد ذاتك قاركوذ وحي أخرستان وحي كل شيء قام نوف الله إيا شيء كذا قال هذا شكوين كي قرآن إيا مدح ذو ذي فيلسوفيا ذو قيم كلنا قسوين أيا هذي ترى يسكم باويليان لكن واحد دين إيا قسو إيا عبراء إيا عيدا إيا وانبك وقفلن سيره النبي عليه الصلاه والسلام marka haday caruurta sheeko loo dhigayo tahay iyo hadii wax lagu maaroobay ay tahay oo wax laga faa'iideysanayo wax cilmi aad u badan waana arinta keeni karta nabiga in lagu daydo waayo xadiidkiisu wuxuu ka kooban yahay qowlkiisi iyo ficilkiisi iyo akhlaaqdiisi iyo habku ilaahay waa buuray inta ba sirada laga helaya marka cilmi sirra inaad lagu dhigo iskuulada iyo jaamacadaha iyo masaajidada iyo guriyaha waxay keeni kartaa in nabiga lagu daydo calayhi salaatu wasalaam dhaqalkiisiina la fahmo iyo siduu u noolaa noloshiisa qaybaha kala duwan da'yartuna ay ku barbaaraan ku dayashadiisa iyo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi
أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر كدايا شوانا أكسن بأن نبي قيدين كسوغان قفك إلهي رجينا يأينو آخرة إلهي سرتاق الله كل ما معناه ذو أحوة يوحد كدايا أنكرتا مركة سيرة دي ستقانا نبي عليه الصلاة والسلام وحكم إذا حقوق دي سا رعاية حرمه ومسجده وقبره ومدينته حرم كيس النبي قيدين لا إلالي حلو مدى إسلام كورنا ساروية هذا هو كاقب سنة مقدساتك مروى الباء مركات دولة هاي ستعيد أكتوك تون حلقة سما سارة ومضى إسلام كرنا مانتود أيو سارية هاي يا مسجد كيسة إلا إلاليو يا قبر كيسة يا مدينة دي سلا مدينة دو النبي دولة إسلام كان كأساسي حتى نو كأسي النبي عليه الصلاة والسلام وحيابها صورة مو حقوضة حلقة إنك سارية هاي إن النبي قصينا عليه الصلاة والسلام إنك إلهي نوع عبادة سنينا رسولكنا واجب كيو جيستي وحبذا ومهذ قينا كواحد إنه أباهنا إن أرنتنا قلبي أننا أيكو يناتو أجاننا قيبها إيمان كإنه كم ذي نبي عليه الصلاة والسلام حقي سين لسيا يجعل كيس تاسوا إنه كبر بارين إنه الجيل الناش قرن جسوا كريا تذكرنا وكو ذا دلالة يدمنتي والسياسة دي هذا فلقوص والله جو ذا صعبة عيتها سي غبش كيم مدمد او مانتا لباهين يا وماش او غبحو اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم انصر الاسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا ارحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.